tula barakaad waxaan doonaynaa faa'iido iyo hablaha fina ka kacabanaya inta badan waxaan oran lahaa subax walba inaan cabsan kookaas greenka waxaan ku daray wakaas dhibicidkaas aad ku darsanaysa qaadada yar oo keliya aad ku darsanaysa aad cabaysa waaye skinka gudaha ayuu kasoo hagaaya jismiga maasha allah midda kale ee subaxii koob inaad cabti lagaaga baahan waxa weyaan vitamin c-ga vitamin c-gaas bowderka ayaad qaadada waa arkaysa qiyaasteeda way la socotaa marka bowder ahaan usaysatid iyo waxaad isku darsanaysaa mcm bowderka mcm bowderka waa sida milixdoo kale saa arkaysiin malaaqadeed inay ku jirta lagu qaadanay qaadadaas ayaadna ku cabaysaa maasha allah waxay samaynaysaa finankii madowgii kugu reebi lahaa kuguma reebeeyo glowin jirkaagu soo cadaanaya maalinba maalinta ku xigta koobkaas iyo koobkaas markaad cabtid guntaad kasoo nadiifoobaysaa maxaa ku haray mask mask ahaan waxaad u marsanaysaa labadan jeel mcm jeelkayga waa kan iyo dacarta iyo waxaad ku daraysaa dhibictaasa finankaas kuma arki doontid maasha allah isku daya inaad gudaha kasoo dhaydaan wax walba maasha allah gudaha ay ka muhiim tahay soo saasaan nagula talina insha allah walaalah assalaamu calaykum tala barakaat